kulonfay la guulatoodayna sharafta leh wardadege hataanoo deerahay beladka baydhabo ee xarunto ku meelgaarka maamulka koonfur galbeed soomaaliya iyaha ku warar mahayaan in gurigii uusan la hahay wasiirkii marydii maaliyadda maxamed aadan fargeeti ciidankii hore la wareegay ee ku amar qaaaday walhaakii maraydii koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta garan laka guulaysaday in gurigaas lagu saara ciidamadaas balse qaranti layaabka leh ee guriga laka argaya ku mid a iny dhammaao alaab haaytay taali gurigaas iyo qaadadan ciidankii weerarka ku jeysada guriga albaabada guriga kumada alaabo lagu qaadaay guriga guri usa lahaaya wasiirka marada maaliyadda fargeti ciidamadan in oo mudooyinkan ka dambeeyaba saldhig kalahaya guriga ayaa dadaalo usu soobiya gudoomiyaaga goloshaibka iyo guddiga dibinheliisiyowka siyaasiyiinta koonfur galbeed ee baydhabo kasugon laka guulaysaday ini laku saara guriga guri guri fargeti ciidamadan oo hata meel baydhabo banaansha eliji ayaa la sheegay in qeyb ku eta dalabaadka iyo -uh hajeedayan golo midooga musharaxiinta taasoy shuruud e, ka dhieen in ciidankii dagaalka e, ku qayb galay iyo qiybankunagana sugowka amniga ee shirka dibinhelisyoka siyaasiint koonfur galbeed somali wararkalhlma sheegaa in saacdog inka dambeeyaba dadaalada iyo dareeray ee la hiriiray in ciidankaas lagu saaray guriga fargeeti ee walagii melskudiina dibnanysa la xisaabtam dciddkubakuree may guriga boogday guddiga dibinhelisyoka siyaasiyiinta koonfur galbeed oo ayan dhehindheheyeen sida haalkai gurigaasi u sa-eeyey iyoona qolqol hanfirian dhibaatadai kudhiidi guriga fargeeti oo isbuucyo kahor iyo weerar hoogla ka qaadaen ciidamada sida gaarkan ku amar qada ulhaakii marayda koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo hellagan korsagaase shari daraha kaga fadhi isbuucyaal kadib muddaheladshe uus keekaayo tuma i sagaalka bili decembar lama kun labaatan io lamadi wulaaha ka mud hilashay dhammaaday ae xafiiska sida share dalada karoog ee lafta garaen iyo saacdogen ka dambey dadaal hooggamey usa ka biyaayey jid kasto usa shirkanka baajiy koro balse ulays hoogle ba isa kulukulumi dowladda federaalka soomaaliya xildhibaanada ka tirsan koonfur galbeed gaarsho odayaalka dhaganka

bilowga in ka dambeeyi u saahib dhow lahaay xildhibaanada koonfur galbeed intiio badan madila ku reeba soddon xildhibaan ma isheegana laftagareen in halka koonfur galbeed u seeya doorasho wararkalhnodeeray baydhabo yo sheega hayaan in ciidankii koonfur galbeeda ee roogi meelo kontaroolada baydhabo lagu wareejiey lanajeeye ciidamo ka tirsan sektor saddex ee uh, admis etoobiya ee fadhijoyi garoonka diyaarado ee beledka baydhabo aana soo guutaanba la wareegay amniga guud ee beledka baydhabo taas oo qayb ku a fuliyowka shuruudo iyo hagudbiyaen golo midowda musharaxiinta koonfur galbeed iyo horan sheegay inay amniga shirkaasnaniskalay korn ooba admis dhanka wareejina oo iyo qiibka iyn saraakiil hogaamiyaasi weerarkii baydhabo kudhii arintin iyo dadaal badan lakub in kastoo saacadog in ka dambeeya iyo jareen isfaham daro andhahayti guddoomiyaaga golo shaciibka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo laki marada koonfur galbeed cabdicasiis lafti gareen oo ku eedanayti ajandega shirka iyo waqtigisfurma o dadkasaaku qeyb gala doonkadambetii guddiga dibinalisa siyaasiyinta koonfur galbeed arantin iyogulwin iyo kudeereen oo saacadoha dareeran la qorsheeyahay inioo ka dhawaagan geeg isu furma shirka ajandagakudowaadoona iyo mudda s dareer doona shirka intba guddiga uo dadaalo badan biyaaya uh, saacdaha daree la qorsheeyaha in ka dhawaagan waqtigs furmo shirkan oo qorshosns fura jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheek maxamuud laftagareen iyo hirkan ntraa dambeyaanti janawari oo gaaa bamidadaal hoganubiya in irkan diban waqti walba oo la astay oo shirka guutats burburafiiska nsii dheeraysa sanadka dalbadaisii rooglkmar koonfur galbeed ya walsa guul daraysad may kumid aha in la fulay qodobada qaar uusaagudbiyiyo koowku haytay inay golo midooga musharaxiinta koonfur galbeed iyo amnijo suga doonan ciidanka darawishda koonfur galbeed sagaara ciidamada ku amar qaada madaxtooyada koonfur galbeed taas oo lakudiidi lafta garaan lan sheegan iny shirkaas guutaanti amniyay iyo lawareegaas admis sagaar cidanka etoobiya ee fadijoy baydhabo qodobada kale may kumid ahayy meeloyo dega doonan goro midowga musharaxiinta laftagaren oo eedan diidinay in goromidooga musharaxiinta laa fasa gudo beladka baydhabo y arintan as hoglelku saara mayna lansheegay in muwaadin kasta ku qayb gala shirkaas meel isu adaku dega koro baydhabo tanoo dhabarjab wiinkanagaa doonta ulk marada koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen shirkada inglisoka siyaasiyiinta koonfur galbeed sadiida tiir ee aqabada kuhymay kumithayay cidda qaadasa mas-uuliyada amniga guud ee shirka ajandaga shirka iyo habka laftagarirkaau qeyb gala doono oo golo midooga musharaxiinta iyo waa n laftagar slamidgolo midoga musharaxiinta musharaxn samo baseoo kalma golo midooga musharaxiinta iyo ciidama la sed beledka baydhabomi cdana kasuganbeladka baydabo taas oo dadaal badan la sameyg guuleysaa a koonfur galbeed aliga wajaaha ulees hogloon kukooyaw siyaasiyiin fara badan walgoradkiisukalaga jaray iyo guutaanba xildhibaanada koonfur galbeed oo tariyeer madilo ku reeba inti kale ha ku horjeedsadaen lafta gareen in sheegayna inyo doorasho ogoli halka guud baydhabo shirkadabin haliysiyowka inta si toos sin kula dareersii doon hobilahr aweysta moosan leh galab fayl